idin daaroodku ay isaaqna ay muujiyaan oo ay sida ugu sii dhigalaan dirta iyo hawiyaha intooda kale isaaq jacayl badan bay muujinayaan waxaan imaan doonto Soomaali ha go'do anaga dhahay oo laaya isaaq u igaladu dhahan di wax kale ka sii fo ka sii xajisan ya ka dhala doonto waxaasna waxa weeye laakiin waxa ila tahay sidii haddii dadka qaar wax u wadaan kulli taba waagii hore isaaq waa la weeraray oo waa la dulmiyay guryaha laga baxay oo iyagu waxba ogeyn naxayb baa lagu abuuro naxaybka lagu abuurana maanta waxa ka dhashay inay calanka sameystaan lacagta sameystaan dastuurka sameystaan halka tagaan ay dhahaan annagu Soomaali marna Soomaa hadda hadii lagu xiliyo oo mataqaana la yiraahdo isaaq dambe ya ma jirdi la yiraahdo oo laaya isaaq u igaladu dhahaan di wax kale ka sii fo ka sii xajisan yaa ka dhala doonto waxaasna waxa weeye isaaqu iminka innaga ku dhagelin Soomaa waxay wataan waxaan lahayn la kala tigi mayo la kala go'i mayo aan lahayn Soomaa iga qora haddii daaroodku ay isaaqna ay muujiyaan oo ay sidaa ugu sii dhagalaadaan dirta iyo hawiyaha intooda kale isaaq jacayl badan bay muujinayaan waxaan imaan doonto Soomaali ha go'do anaga dhahay marka waxa weeye daaroodku hadday fahmayaan in isaaqu ay halkooda mataqaanaa isaaqu inay go'aan ayaga xitaadana ugu jirto isaaq daaroodka sababtoo ah hadda haddii la yidhaahdo isaaqa Soomaaliya la midoobaano dee ra-iisul wasaaraha dalkii qaadanayaan Sooma waqooyi koonfur wax loo kala qaadanayaa majoritiga waqooyina waa isaaq marka ra-iisul wasaarihii qaadanayaan daaroodku meesha minority-gu iska ahaa unbuu ahaanayaa marka waxaa fiican inay hadda yidhaahdaan war nimanka ayaan ugu taataaban haddii laakiin ay waxayaan yidhaan nimanku isaaq intay hal habeen iska shidaan waa taqaana yidhaahdaan annagu waba qaadana Soomaalinimada daaroodda kala saara intaa kale yidhaahdaan maanta saaq ra-iisul wasaare dambe iyo xil sare iyo madaxweyne iyo ugu dambeyso maa la hawiya iska fuuli maa la isaaq iska fuuli maxaa la sameyn markaa hay waxba lama sameynayo hay midii kale waxay isdaaroodku aad ma taqaana u garaacayaan aad ma taqaana u mashquulsan yihiin Jabuuti Jabuuti Soomaal madax banaan ma Ismaaciil Cumar Geele miya hadduu Soomaaliland taageera Ismaaciil Cumar Geele beri hore aqoonsiga qaadan lahayd marka waxa uu shaqo ku lahayn ku garaacayaan odagii oo irnimo inay u haystaan dirnimo ninka waa dir magacaas dir iyo waa ciise ya iyagu haystaan hadduu Ismaaciil beri hore annagana dhihi lahay xamarna ha hagaagto Soomaaliland ha hagaagto beri hore diyaaradeena ka celayd laakiin hadda isku keen qasbayaan isku jeclaysiinayaan marka shaqo fiican inoo hayaan nimankaas idinka yaal dhibsanin waana mahadsantihiin cidna ku culaadimayno wixii dee ka dhexeeya dani iyo ilaahay axmedoobe iyo xas sheekh iyo waa siyaasad laakiin annagu dhihimayna maanta daarood ha lagu duulo daarood ha la laayo ha la dhibaateeyo waxaas kulankeena maa annagu kulankeena waxa weeye dadka inay isjeclaadaan in waa nolo kala warramaya mid baa kule soo hadla daarood markii hadla waxay dhaamataqaanaa Mrs. Wall baa laga soo celiyey Bilaal Bulshaawi baa lagu xiray war kuwan bixitaa waa laga soo celiyey waa reesh xisaaqna maanta kan ninka musubiix soo horjeedeen waa nin reesh xisaaqa marka xukuumad meesha ka dhisan oo ilaashanaysa qadiyadeeda ya oo boqor cismaan buurmay oo taqaanin ninka xanin badan ma taqaanin ya ninka xanin badan ma taqaanin ninka furfur badan ma taqaanin waa ninka heshiisiiyey Cabdulaahi Yuusuf Cadda Muuse waa ninka Muxamar Alqadaafi oo boqornimada taajka u saaray di haddana maanta waa isaga muusus haya laakiin micnaheedu ma aha marka laaya isaaq la maqlo inay si haysa karaan isma haysa karaan marka mar haddii laaya isaaq maqasho isaaq ma jiro waxay ka micno tahay marka xagga lagala dagaalo biri in gabdhaha quruxda badan hortiida oo mi yaro faqashku uu yidhaahdo dimbi bay gasho calankayga waato waxaasa soo xigaa moogta